الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، درسيغاني ودرسيغي توبناد وكمذا دروستي أنوها الليني سيرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. درسيغان درسي كوري وحان وصو هذا الني نبي عليه الصلاة والسلام انت او دين تفافنا هي صدح لباتن سنة اي هيد صدح لباتن كاسنو حلوقي بي اللبو مدى او مكا دين تكوذي او صدح طبان سنة هيد يو طبان سنة او مدينة او نبي عليه الصلاة والسلام دين تكفافنا هي مدى او نبي مكا تشوغي او الفترة المكية اللي يراهدو او صدح طبان كاسنة هيدو حلوقي بي صدح قيبوت qaybta hore oo ah dacwadii ama diintii u faafinay si hoos hoose oo sir ah u faafinay oo 3 sano lagu qadaro iyo qaybta labaad oo ah al-jahru bid-da'wa in la amray nabiga kaleey salaatu wasalaam dacwadii inuu iclaamiyo oo dadka dhan wada gaarsiiyo ayaduna sanadkii 4aad ilaa sanadkii 10aad ayaa intaas ayaa lagu sheegaa iyo qaybta saddexaad oo ah markii nabiga kaleey salaatu wasalaam dacwadiisi u bixiyay maka banaankeeda oo taa u baxay darsiga hore waxa uga soo sheekeynay ad-da'wa sirriya 3 sano oo nabiga kaleey salaatu wasalaam sida hoos hoose u dacwada u waday iyo dadkii fatradaas soo islaamay iyo in muddadaas dad badan ay soo islaameen oo dacwadiina ay magaalada maka ku faaftay quraayshina arintaas markay ogaatay ay ka hor yimaadeen 3 sano kadib nabiga kaleey salaatu wasalaam waxa ku soo dagtay aayada ah wa anzir ashiratakal aqrabin udig ashiradaada iyo qaraabada dhadhow udig tilaabadii ugu horeysay nabiga kaleey salaatu wasalaam uu qaaday markii aayada ku soo dagtay kadib kutubta siiradu waxay sheegaan inuu nabiga kaleey salaatu wasalaam uu yeeray qolada lafta nabiga ka dhashay bani haashim ah iyo bani al-muttalib oo ayaguna muttalib iyo haashim way wada dhashay ibn abdi munaf marka bani haashim waa lafta si toos ah nabiga uga soo jeedo bani al-muttalibna waa walaalahood marka ilaa 45 nin ayuu yeeray baa la yiri fadhigaas marka nabiga kaleey salaatu wasalaam intuu san hadlin ayaa hadalkii waxaa qabsaday abu lahab oo nabiga adeerkii saaha markaasuu wuxuu yiri maxamedow dadkan ragga halkan fadhiya waa adeeryaasha waa ilmo adeerada hadal oo iskana daa waxaan alla timid oo ah leexashada adintii aabayaalka ka leexatay waxaanad ogaataa qoladaadu ama qoomkaagu inaysan carabo dhan ku aadin oo iska celin karin haddii ay qabasho aad u baahan tahana annaga ayaa inaan ku qabanno xaq u leh marka ayadana noo fud inaan ku qabanno intii quraysh oo dhan ay nagu soo jeesan lahayd carabo dhammina ay u kaalmayn lahayd markaas aad noqotid wiil ummaddiisa shar u keenay aad noqotid qoomkii shar u soo geliya aad noqotid nabigu caleyhi salaatu wasalaam markuu hadalkaas ku fujigay wuu aamusay majliskaasna kama hadlin fadhigaasna sidaas ayuu ku dhammaaday muddo kale ayuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam mar labaad u yeeray qaraabadiisa u yeeray marka mar labaadkaas nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuu ka foojignaa tii horo kale inay sidii uu hore u sameeyey abu lahab inuusan ku samayn asaga ayaa hadalkii bilaabay wuxuu yiri alxamdulilaahi axmaduhu wa astaciinuhu wa uuminu bihi wa atawakkalu caleyh ilaahay baan mahadiyaa oo kaalmo weydiista oo rumeeya oo tala saarta waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah waxaanan qirayaa in ilaah oo ilaah lagu caabudo xaq lagu caabudo ilaahayn uusan jirin wax shariigana uusan lahayn kadib wuxuu yidhi ina araa'ida laa yakdibu ahla ninka reer u sahmiyey been uma soo sheego ilaahay waxaan ku dhaartay aan ilaah kaloo xaq lagu caabudo jirine waxaan ahay rasuul ilaahay soo diray oo si gaara adinkana laydinkugu soo diray ee ummadda dadko dhanna si guud ahaaneed loogu soo diray baana ilaahay baan ku dhaartay waad dhimanaysaan sida aad u seexataan oo kale waana laysoowaadan laydin soo saari doonaa sida aad u soo kacdaan oo waana la idin xisaabin doonaa waxaad aad samaynaysaan aakhirana waxa weeye janna abada ama naar abada ayay noqonaysaa hadalkaas ayuu jeediyey hadalkaa markuu jeediyey waxaa ku xigsaday oo hadlay abu daalib ayaa hadlay wuxuu yidhi waxa aad iyo aad noogu wanaagsanaan lahaa buu yidhi inaan kuu kaalmay oo nasiixadaada aqbalno oo aan hadalkaaga rumayno raggan maanta fadhiyaa waa tolka waa shirsan yihiin anigu nin ka mida ayaan ahay laakiin ninka ugu degdegta badan waxa aad jeceshahay ayaan ahay ku dhaqaaq waxaa lagu faray ilaahay baan ku dhaartay waan ku difaacayaa buu yiri kasi zuulimahay inaan ku difaaco laakiin aniga wixii naftaydu ima siinaysuu yiri inaan ka baxo ama khilaafo diinta cabdulmutalib inaan khilaafo naftaydu ima siinayso laakiin wixii gargaara waa ku garab istaagahay intaa markuu yidhi uu arkay abulahab markuu arkay in uu nebigu helay kaalmo uu helay uu abu daalib ka helay ayuu inta ka istaagay wuxuu yidhi haadihi wallahi sawa walleetani wuxuu yidhi waa fool xumo yidhi fool xumo weyn weyu yidhi war ninkan qabtu yidhi labada ninkan qabtu yidhi intaan cid kale aysan qaban qabta abu daalib baa kusoo noqday wuxuu yidhi wallaahi wuxuu yidhi waan difaacaynaa inta aan noolnahay waa difaacaynaa shirkaasna sidaas ayuu ku dhammaaday marka dadkiina saddexaas ay u qaybsameen abu lahab oo isagu markii horeba mucaarad ahaa iyo abu daalib oo isagu caddaystay inuu nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu
taageersan yahay iyo intii kaloo aamustay. Waxaa kaloo meesha ka soo baxday Abu Taalib, inkastoo uu nebiga u muujiyey inuu difaacayo garab taagan yahay, haddana inuu diintiisii isagoo rumaysan inuu sax ay sax tahay, isagoo rumaysan inuu diintii qaato, waxaa u diiday waxaa la weynaa caadadii iyo taqaaliiddii iyo aabayaalkii wixii uu ka soo gaaray. Wuxuu leeyahy, naftaydu ima siinayso inaan khilaafo Cabdulmutalib, sababtoo Cabdulmutalib baa qalbigiisa ku weynaa. Arrinkaas ah in aabayaalkii iyo wixii ay samayn jireen iyo caadadii wixii laga soo gaaray ee dadka la weyn yihiin waa waxyaabaha ummadaha badankoodu ay rusushii kala hor imaan jireen. Kadalika maa arsalnaa min qablika fii qaryatin min nadiirin ilaa qaala mutrafuuha innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa umma wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun. Sidaas ayay ahaayeen ummad kastaaba rasuulkii loo soo diray markuu diinta ugu yara waxay odhan jireen aabayaalkeen baan sidaan ka soo gaarnay mana ka tegayno. Marka arrintaasi waa arrin khatara. Qofku waxaa loo baahan yahay wixii aabayaalkii laga soo gaaray oo diinta waafaqsan oo wanaagana in la qaato, wixii aan diinta waafaqsanayna hadda ayaga hawl u taala weeye. Lidaalika ayay rusushu odhan jireen, tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtu. Taasi waa ummad tagtay, waxay leeyihiin wixii ay kasbadeen, adinkuna waxaa leedihiin wixii aad kasbateen. Walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun, wixii ay samayn jireen adinka laydin weydiin maayo. Marka sidaas ayaa loo baahan yahay. Marka Abu Taalib taas ayaa ka hor istaagta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu hubsaday in uu helay garab ka helay, Abu Taalib ka helay, ayuu wuxuu fuulay buurta Safa, ayuu fuulay buurta. In la fuulo waxay ahayd halka dariiq oo dadku ay waqtigaas haddii la rabo arrin in la sheego, khabar la faafiyo, waxa lagu faafin jiray, sababtoo idaacadi ma jirin, jaraa'id ma jirin, wax lagu faafiya ma jirin. Buurtaasaa la fuulaya, waa la qaylinaya, markaas dadku isku yimaadaan baa khabarka la gaarsiinaya. Buurtiibu fuulay, wuu dhawaaqay, yaa sabaaxaah, waa iyadoo la yirako waa wareey, meesha laga yiraahdo weyn. Dadkiiba isugu yimid, nin yimaada iyo nin soo diro yiraahdo meesha war nooga keen. Markii meeshii la isugu yimid ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam qabaa'ilkii quraysheed mid ugu yeer, yaa bani Cabdilmutalib, yaa bani Fihr, yaa bani Lu'ay ayuu u yeer. Markaasu markii iskugu yeeray ayuu wuxuu yidhi, ka warrama haddaan idin idhaahdo ciidan fardooleya ayaa buurta hoosteeda soo maraya, raba inay weerar idinku soo qaadaan, ma iga rumaysanaysaan? Markaasi nacam, waa kaa rumaysanayna, weligeenna been kugumaanaan jaribin oo kugumaanaan ogaan. Markaasu wuxuu yidhi, haddaba fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, waxaan idinkaga digaya, waxaan ah mid idinkaga digaya cadaab daran oo idinku soo socday ayaan idinkaga digaya haddaad rumayn weydaan diintan. Markaasay Abu Lahab istaaga wuxuu yidhi, tabban laka saa'il alyawm, halaag ha kugu dhaco maanta inta ka hartay, ma intaana noo soo jamcisi, ma arrinkaasaa noo soo jamcid. Markaas ayay soo degtay suuraddan, tabbat yadaa abii lahabin watab, ha halaagsanto abii lahab labadiisa gacmood, watabba wayba halaagsantay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kadib waxaa ku soo degay aayadda ah, fasdac bimaa tu'maru waacrid cani lmushrikiin, yacnii waxa lagu amray la jahar oo dadka gaarsii oo yacnii iclaani, kana jeeso mushrikiinta ka jeeso. Markaas ayaa waxaa lagu amray aayaddaas ayaa waxaa lagu amray nebigu inuu gaarsiiyo dacwadii ummaddo dhan uu gaarsiiyo, mid qaraaba iyo mid fogba inuu gaarsiiyo. Quraysh marka nabiga calayhi salaatu wasalaam maxay uga hortimid, sababta ay nebiga dacwadiisa u diideen maxay tahay? Sababta waxa weeye, waxay ogaayeen haddii ay ka tagaan asnaamtan ay caabudayaan oo ilaahay keligiis ay caabudaan, in halkaas ay ku dhammaanayso madaxtinimadii ay carab madaxda u ahaayeen. Sababta madaxtinimada ay haysteen waxay ahayd waa madaxtinimo diiniya ay haysteen. Marka waxay ka cabsadeen risaaladan cusub ama diintan cusub in ay salligii ka hoos jiido oo ka hoos bixiso oo halka ay ku waayaan yacnii madaxtinimadii iyo sharafta ay haysteen. Ma aysan ogeyn in diintan cusub ay tahay diintii ay sharafta ku heli lahaayeen ay tahay. Ilaahiga qur-aanka wuxuu ku leeyahay, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum, laqad anzalnaa ilaykum, waxaan idiin soo dejinnay kitaaban, kitaab oo fiihi dikrukum, fiihi sharafukum, sharaftiinu ay ku sugan tahay. Afalaa tacqiluun, maana wax garanayn. Quraysh mar kale ayay nebiga waxay uga dacwadeen Abu Taalib. Markaasi waxay ku yidhaahdeen, wiilkan adeerka u tahay, ilaahyadeenni waa caay, diinteenni waa caabay, waa caay, cuquusheenni wuxuu ku sheegay safiihnimo, aabayaalkeenni wuxuu ku xukmiyey dalaal iyo baadi. Wiilkan ima inaad naga qabatid iyo inaad isku keendaysid annaga iyo asaga, waan ku ognahay adugu inaad diinteenna ku sugan tahay ood asagana diin ahaan ku khilaafsan tahay, marka isku keendaa annagaa kaa kaafinayne. Abu Taalib hadal jilicsan ayuu ugu jawaabay, si wanaagsan ayuu qanciyey, waana iska laabteen. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, Abu Taalib inuu diintii qoomkiisa kusii sugnaado waxay ka mid ahayd buu xikmadda Ilaahay uu Ilaahay u sameeyey rasuulkiisa sallallahu calayhi wasalam, oo ah inuu ku ilaaliyo. Sababtoo Abu Taalib haddii uu islaami lahaa Quraysh agtooda qiimo kama lahaadeen, kelimadna kuma lahaadeen, mana aysan ka haybaysteen, waana ku dhiiran lahaayeen, yacnii afkooda iyo gacantoodana xumaan ayay ku gaarsiin lahaayeen.
laakiin maadaama uu yahay nin diintoodii waafaqsan oo san asnaamtii la caabudahay oo wuxoodii kula jira, sidaas ayay uga heebaysanayeen. Marka ilaahay baa ugu talagalay inuu nabigiisa ku difaaco. Waxaa soo dhawaatay waqtigii xajka. Waqtigii xajkana carab oo dhan baa soo xajin jirtay. Quraysh waxay ka cabsadeen haddii aan arintaas wax laga qaban in uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu arintaas ka faa'iidaysto oo carabi halkaas ay diintiisii ku qaadato. Shir bay isugu yimaadeen. Waxay u tageen nin la oran jiray Alwaliid ibnu Nugayra oo ah Khaalid ibn Waliid aabihiis. Waxay yidhi Abulwaliid arintan ka waran, bal tala keen. Wuxuu yidhi hal ra'yi isku waafaqa oo iskhilaafinina oo yaan qaarkiin qaarka kala beenin. Markaasi waxay yidhi waxaan oranaynaa kaahin weeye Maxamed, waa dadkan wax sheego, jinnigu wax usoo sheego. Markaasuu yidhi laa wallah, kaahin maahan buu ninkan. Kuhaan waan soo aragnay zamzamtoodii iyo waxyaabaha hadalka ee isku dhex jira oo maaragta hunu'da waan aragnay iyo sajcigooda. Markaasi waxay yidhi waayahay waxaan dhahaynaa waa majnuun. Markaasuu yidhi maya, majnuun maahan buu yidhi. Majnuun soo kii maahan la ceejin jiray oo isjiijiidi jiray, rafan jiray oo waswaaska badnaa soo maahan, cid idinka yeeli mayso. Waxay yidhi waxaan oranaynaa waa gabyaa shaacir weeye. Markaasuu yidhi shicirka anwaacdiisa, zajrigiisa, rajzigiisa iyo hajzigiisa iyo qariidkiisa kulli waa naqaan buu yidhi, mana ahuyo waxa uu sheegahayo ma ahan buu yidhi, shicir maaha. Markaasi waxay waxaan dhahaynaa waa saaxir. Markaasuu yidhi saaxirin ama suxaarada waan aragnay buu yidhi, wixii ay tufi jireen iyo wixii ay gugunti jireen midna ma ahan. Markaasi waxay yidhaahdeen maxaa leeda adugu. Markaasu wuxuu yidhi ninkan hadalkiisu wuxuu yidhi waa hadal macaan buu yidhi, asalkiisa waxaad moodaa buu yidhi caleen soo baxday oo curdun soo baxday baa moodaa buu yidhi, faraciisina waxaad moodaa buu yidhi miro ayuu leeyahuu yidhi, miro la guran karo leeyahuu yidhi. Waxalla waxaad hadda sheegteen haddaad samaysaanna cid idinka rumaysanaysa ma jirtu yidhi, inaad baadir sheegaysaan waa laydin ogaanaya. Waxa ugu dhow buu yidhi inaad tiraahdaan buu yidhi ninkan waa saaxir, oo weliba sixirkiisa waxa wuxuu la yimid hadal sixira ayuu la yimid oo uu ku kala geeyo wiilkii aabbihiis, ninkii iyo wiilkii walaalkiis, ninkii iyo xaaskiisii, ninkii iyo tolkiisa ku kala geeyey ayuu la yimid. Markaas yidhi hadalkaas taas ayaan qaadanaynaa, sidaas ayay ku kala tageen. Marka waxaa la yidhahdaa isaga ayay kusoo degeen aayadaha innahu fakkara waqadar iyo aayadaha ka dambeeya suuratul mudathir ku jira. Waqtiga xajka markii la yimid oo xujaydii yimaadeen ayay dadka jidadka u fariisteen iyagoo uga digaya nabiga inay dhagaystaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xujaydu meesha ay degaan iyo suuqyadii ay xajka ka hor iyo kadib isugu imaan jireen, suuqii Cukaab iyo Mijanna iyo Dilmajaas oo ah waqtiga xajka ka hor iyo kadibba laisugu imaan jiray, ayuu halkaas ayuu dadka ugu tegi jiray, ugu degi jiray. Abuulahab oo nabiga adeerkiisa ayaa daba socon jiray. Markaasuu me alla meeshuu tago wuxuu odhan jiray iska jira, ha adeecinina, waa nin ka leexda diintii aabayaalkiis, waa kadaab. Taas laakiin waxay keentay inay diintii ay ku dhex faafto carabti, khabarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku dhex faafto carabtii kale ay ku dhex faafto ayay keentay. Markay arkeen quraysh, markay aragtay in diintii ay faafayso oo dadkii soo islaamahayaan, ayay waxay adeegsadeen xeelado kala duwan si ay maaragtaa ay uga hor istaagaan, diinta u hor istaagaan. Xeeladahaas waxaa ka mid ah in ay ku jeejeesaan oo xaqiraan muslimiinta si ay awooddooda macnawiga hoos ugu dhigaan. taas waxay ku bilaabeen marka jeejeeskii nabiga ayay ku bilaabeen. Markaasi waxay oran jireen yaa ayuha alladii nuzila calayhi dhikru innaka la majnuun, aayadda suuratul furqaan ku jirta. War kan lagu soo dejiyey qur-aanka oo majnuun baata, waxay oran jireen haadaa saaxirun kadaab, kani waa saaxir beenlow ah. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون ونوى لم بأرنجر مسلمين تمرك أركام عليكين وحي أرنجر أهؤلاء من الله عليهم من بيننا مكوا أنا كوا إلى هين نقرد حضورت أنا قوة شوقنا ميا كوا إلى هين دورت وحي أرنجر إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون إلهي سورة المطفين بقول شيء إن الذين أجرموا كوا مجرمين تا كانوا وحيها من الذين آمنوا يضحكون كوا مؤمنين تا أي كقص لي كرين وإذا مروا بهم يتغامزون مركب مؤمنون تصوم مران أي فرح اسكو في غفيق كرين وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين مركب يقولي هذا الله أفتعنا أي وكفى كيسنا عيدا مسلمين تا أي يقولي هذا النقون كرين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون هذي أركام عجة كوانا وكوان رمي كوان رمي كوان وي مركب سيداس أي مسلمين تا أوجه جيسي كرين وحي كلو أذيك سن كرين إني إسلامك أي سورة سحميان أو دعايات حن حن أو بين أي كفى فيان حيورن كرين وحوي أساطير الأولين اكتتبها وحن واشيكي شيكوي يدد كهرو سوى قرطي إن هذا إلا إفكون افتراه وحن قرآن كان ماها إلا بين أبور وسوى أبورتي ماهن إنما يعلمه بشر نن أعجمية أو مكتشوغي أياك أيوك سوى برتا أو كسوى قرطا أي أورنجرين ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق حين الرسول كان محويا رسول كان أو عمتدنا عنها يسوق إذننا لا صعدة لولا أنزل عليه ملك فيكون معه نذير ما ملك الوسو دتشيو أو ملك لا صعدة مركا الرماس إني سميان أي سكوديان وأنا وحى قال ذو ولي
iska dhaxleeno haddaba wax arkaysa islaamku waa diinta irhaabka, waa diin irhaabiya, waa diinaan xorriyada ogolayn, waa diinaan yacni ogolayn qofku inuu wuxuu raba uu ictiqaadiyo, qofku wuxuu raba inuu cabo khamriga, qofku raba inuu la saaxiibo, zinadi aan ogolayn, khamriga aan ogolayn, yacni waxay ka faafiyaan ilaa hadda dacayadaasi way jirtaa. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha ay ay adeegsadeen inay qur-aanka ka hor keenaan, kala hor yimaadaan qisooyin iyo heeso inay kala hor yimaadaan, sida uu samayn jiray in la odhan jiray Nadr bnu Xaarith. Nadr bnu Xaarith waa nin reer Cabdimunaafa, reer bani Cabdidaar, reer Cabdimunaafa, nabiga ay isxigaan. Wuxuu aaday dhulka Ciraaq oo Xiira oo Furus ay haysan jirtay. Markaas wuxuu soo bartay qisaskii boqoradii hore ayuu soo bartay. Markuu nabigu meel fariisto oo uu dadka waaniyo ayuu meeshaas inta fariisto ayuu odhan jiray, wuxuu uga sheekeyn jiray qisooyinkii boqoradii Furus iyuu uga sheekeyn jiray. Markaasuu odhan jiray, ma Maxamed baa iga sheeka wanaagsan, dhegaysta tayda dhegaysta. Wuxuu samayn jiray, wuxuu soo iibsaday gabdho heesa addoommaah oo heesa ayuu soo iibsaday. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dadka wacdiga u sheegayo ayuu ku mashquulin jiray. Haddii uu maqlo nin soo islaamay uu maqlo, inta u yeero ayuu gabdhaha wuxuu odhan jiray u heesa, khamrigana cabsiiye. Marka in lagu mashquuliyo qofka diintiisa looga mashquuliyo khamri iyo dumar heeso looga mashquuliyo waxa weye waa ilaa iyo hadda waxyaabaha la isticmaalo. Nin ka mid a maasuuniyadda ama qolada yahuudda ka mid a ayaa wuxuu yidhi, ka'sun waqaaniya, galaas khamriya iyo gabar heesta, yafcalaani bilummati almuxamadiya maa laa yafcaluhu alfu midfacin wadabaaba. Wuxuu yidhi gabar heesta iyo galaas khamriya ayaa waxay ku sameeyaan buu yidhi ummadda muxamadiya waxay ku sameynayaan buu yidhi waxaysan ku samayn karin kun madfac iyo kun dabaabado aysan ku samayn karin. Marka wuxuu yidhi ku mashquuliya buu yidhi maadada oo qofku inuu noqdo adduunye ka fakaro iyo shahawaadka waxyaabaha khamriga iyo waxyaabaha shahawaadka ku mashquuliya. Marka ninkaas marka Nadr bin Xaaritha waxaa la sheegay inay kusoo degtay aayadda ah wamin annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudilla can sabiili illah. Waxyaabaha isticmaali jiraan waxaa ka mid ah in ay ku furaan qur-aanka buuq ku furaan, foori iyo sacab ay ku furaan markay maqlaan qur-aanka oo la akhrinayo. Wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi, qur-aanka aan dhegaysanine mashquuliya oo laqwi iyo qaylo kala hor imaada. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay isticmaali jireen gorgortan inay nebiga la galaan oo yidhaahdaan bal meel dhexaan isugu nimaadno, wadduu low tudhinu fayudhinuun, waxay jeclaad inaa usoo jilicdid oo maaragta ay meel dhexa isugu timaado. Ayaga odhan jiray sanadna aan rabbigaa kula caabudno, sanadna nala caabud asnaamteenna, meel dhexa isugu nimaadno. Qul yaa ayuha alkaafiruun ayaa ilaahay soo dejiyey, laa acbudu maa tacbudu, yacnii wax aan isla caabudayno oo aan maaragta meel dhexa isugu aan ma jirto. Ahlusiyarku waxay wariyaan in quraysh ay mar kulmeen oo ay nin la odhan jiray Cutba ibnu Rabiica, Cutba ibnu Rabiica ay maaragta u doorteen bal nebiga inuu gorgortan la soo galo. Cutba nebiga ayuu u tegey, wuxuu yidhi adeer waxaad og tahay buu yidhi meesha aad naga joogtid xagga nasabka iyo sharafta, waxaad kaloo og tahay buu yidhi waxa qoomkaaga maanta aad ula timid oo arrin weyn oo dhiba aad ula timid oo aad jamaacadooda ku kala geysay oo caquushoodii aad safiinimo ku xukmisay oo dadkii tegey oo abyaalka hore aa cayday. Adeer i dhagaysuu yidhi dhowr arrimood ayaan kuu bandhigayaa, waxaa laga yaaba qaar ka mid a inaad raalli ku noqotid. Nebigu wuxuu yidhi hadal buu yidhi abulweliidow bal hadal buu, waan ku dhagaysanayaa. Wuxuu yidhi adeer waxaan la timi haddaad ku doonaysid maal ku doonaysid maal baan kuu jamcinaynaa ilaa aad noqotid ninka noogu maal badan, haddaad ku doonaysid sharaf ku doonaysid odaynimo ku doonaysidna waan ku duubanaynaa oo oday baan kaa dhiganaynaa amarna la-aantaa ma goynayno, haddaad waxaan ku doonaysa inaad boqor noqotidna boqornimo ayaan kuu sharaxaynaa. Markuu hadalka dhameeyey ayuu wuxuu yidhi afaraqta ya abalwaliid, ma dhammaysata hadalkaa? Markaasuu yidhi nacam, markaasuu baana iga dhagayso. Markaas ayuu nebigu wuxuu akhriyey suuraddan liya suuratu Fussilat bilowgeeda, xaamiim tanziilun min araxmaani araxiim kitaabun fussilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun bashiiran wa nadiiran faacrada aktharuhum fahum laa yasmacuun, ilaa uu ka gaaray fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mitla saaciqati caadin wa thamuud, yani hadday jeestaan waxaad tiraahdaan waxaan idinkaga digayaa cadaabkii ree thamuud ree caad iyo thamuud ku dhacay oo kaleeto. Halkaa markuu maraa ayuu istaagay, afka ayuu nabiga qabto, wuxuu yidhi waxaan kugu dhaariyey ilaahay iyo riximkii naga dhexeeyaan kugu dhaariyee aamus buu yidhi. Sidaa ayuu uga tegey. Cutba ninkan ibnu Rabiica iyo walaalkiisa la odhan jiray Shayba ibnu Rabiica iyo wiil u dhalay Cutbahu u dhalay la odhan jiray Alwaliid ibnu Rabiica, saddexdaba dagaalkii Bader ayaa lagu dili doonaa sida noo imaan doonta. Arrimahaas ay isku dayeen markii ay waxba tari waayeen oo arrimi waxba u qaban waayeen, quraysh waxay isku waafaqeen in dadka soo islaama arrintan nebiga iyo dadka soo islaama in tala laga qabto oo gacan loola tago oo aan sidaan lagu dayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nin haybad leh,
oo cadow iyo saaxiibo ka haybaystaan ayuu ahaa, sababtoo ah dadka hoos hoose iyo dadka asaafisha araadirka xun nebigu ma dhexgeli jirin. Nin waxaa sharaf leh oo laga haybaysta ayuu ahaa. Sidoo kale Abu Taalib oo asna nin sharaf leh oo laga haybaysta ah ayaa garab u ahaa oo maaragta looga cabsanahay, oo cidina kuma dhiiran karin nebiga in lagu soo toos loogu soo dhiirado. Saasoo ay tahay nebiga waxaa soo gaaray dhib ayaa ka soo gaaray Quraysh, oo dadka shishay intaanba la aadinba qaraabadii ugu dhoweyd ayuu dhib ka soo gaaray. Dadka nebiga dhibka ula istaago ugu horey waxaa ka mid ah Abu Lahab oo nebiga adeerkiis ah. Isagu maalintii ugu horreysaba wuxuu muujiyey cadaawadda uu nebiga u qabo. Shirki ugu horreeya nebiga uu reer bani Haashim u qabtay waa tii uu ka hadlay. Safa nebigu markuu ka istaagay waa tii uu ka hadlo. Tabban laka waa tii uu yiri. Suuqa Cukaad iyo Majanna iyo markii xujeydu yimaadaan waa kii daba socon jiray. Waxaa kaloo uu sameeyey, waxaa jiray nebigu intaan nebinimada calayhi salaatu wasalaam waxyiga lagu soo dejin, laba gabdhoodoo nebigu dhalay oo ah Ruqayya iyo Ummu Kalthuum ayaa waxay ku mehersanaayeen laba wiil oo dhalay Abu Lahab oo la oran jiray Cutba iyo Cutayba la kala oran jiray. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga lagu soo dejiyey ayuu wiilashii wuxuu uga furay si xoog uga furay gabdhihii oo yiri fura u furo gabdhihiisa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wiilkiisii labaad oo Cabdullaahi markuu dhintay, Alqaasim waa dhintay, haddana Cabdullaahi baa dhintay. Labada markay dhinteen ayuu Abu Lahab aad ugu farxay arintaas oo uu yiri Maxamed waa gablan buu yiri. Sidoo kale zawjadiisii Ummu Jamiil ayana kama yareen, ninkeeda kama yareen cadaawada nebiga ay ku samayn jirtay. Waa tii qodxaha iyo wasakhda inta soo qaaday nebiga jidkiisa dhigi jirtay habeenkii. Waxay naag carab dheer oo fitnada aad iyo aad u kicisa bay ahayd. Markii ay soo degtay suuraddan Tabbat yada Abi Lahab ayay soo qaadatay dhagax weyn soo qaadatay iyadoo gabyaysa oo leh mudamman abayna mudamman casayna mudamman waxay ka wadaa Maxamed oo mudamman wakiil yacni la caayay mudamman casayna Maxamed mudamman waan caasinay wa amrahu abayna arrinkiisana waan diidnay wa diinahu qalayna diintiisana waan nacnay iyadoo leh ayay soo aaday xagga kacbada. Nabiga iyo Abubakar oo isla fadhiya ayay u timid. Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam indhaheeda waa ka qariyay. Abubakar bay lahadashay waxay jiray aawo saaxiibka waxa la ii sheegay inuu icaaye kuma caayuu yiri. Marka Abu Lahab oo nabiga adeerkiisa ah deriskiisna ah ayaa dhibka ku bilaabay, gurigiisuna guriga nabiga way isku dhaganaayeen baa la yiri. Sidoo kale dadka deriska oo dhibi jira waxaa ka mid ah la oran jiray Alxakam ibnu Abi Alcaas iyo Cuqba ibnu Abi Mucayd iyo Cadiy ibnu Xamra Athaqafi iyo Ragba kale ayaa nabiga deris la ahaa. Kuwaas waxay samayn jireen marka waxay soo qaadi jireen madheerta xoolaha ayay soo qaadi jireen, markaasay nabiga isagoo tukanahay ku tuuri jireen. Mararka qaarkood dhariga dabka u saaran weelka u karsamay cuntada u karsamay ayay ugu ridi jireen. Markaasuu nabigu intuu soo qaado oo qori ku soo qaado ayuu oran jiray yaa bani cabdi munaaf ayuu jiwaarin haada war maxay tahay darisnimadan saana darisnimo miya rasuu dariiqa isaga tuuri jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar isagoo oo kacbada agteeda ku tukanahaya ayay waxay yidhaahdeen oo qureyshna meesha ku aruursantay ayay waxay yidhaheen war yaa soo qaada madheertii geeli ree hebel oo dhabarka ka saara Maxamed markuu sujuudo. Nin kale ayaa Cuqba ibnu Abi Mucayd ayaa orday bahashiibu soo qaaday nabigoo sujuudsan ayuu labada garab dhexdooda ka saaray. Nabigu calayhi salaam sujuudiisa ayuu isaga sii jiray, markaas ayaguna qosol ayay garbaha intay isku dhiftaan bay hadba dhinac iskula iilanayeen ilaa ay Faatimo gabadhii nabigu ay timid oo ay ka qaaday. Nabigu calayhi salaam markuu sujuudda ka soo kacay ayuu habaaray wuxuu yiri Allahumma calayka bi abi jahl, ilaahu abi jahl qabo, Cutba ibnu Rabiica qabo, Shayba ibnu Rabiica qabo, Waliid ibn Cutba waa wiilkii u dhalay Cutba u dhalay qabo, Umay ibnu Khalaf qabo, ilaahu Cuqba ibnu Mucayd qabo, Cumaara ibnu Waliid adugu raggii toddoba nin buu meeshaa ka tiriyey. Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahay raggii uu maalintaa nebigu tiriyey waxaan arkay buu yiri dagaalkii Badar iyagoo lagu wada dilay oo godkii ceelkii lagu guray dhammaantood ceelkii ayaa lagu guray buu. Cuqba ibnu Mucayd ibnu Abi Mucayd mar isagoo nebigu tukanaya ayuu gadaalkiisa inta ka yimid ayuu qoorta mara intuu uga duubay ayuu ku ceejiyey ceejin aad iyo aad u daran ilaa Abubakar inta u yimid uu ka celiyey oo yiri ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy allah, ma dilaysaan hadii nin idiin yimaado uu yiraahdo rabbigay waa allah yiri intaas miyaad qof u dilaysaan buu leeyahay. Marka xadgudubyadaas nabiga loo geysay hayay isagoo weliba uu ah shakhsiyad la ixtiraamo ah oo weliba adeerkiisna uu garab taagan yahay. Markii sidaa nabiga lagu geysanay maxaad u malaynaysaa dadkii ducafada oo muslimiinta ahaa? Iyaduna iyaguna waxa weeye waxaa loo geystay xadgudubyo fara badan. Qolo kastaaba waxay u istaagtay inay cadaabto qofal qofkii diinta soo raacay oo diinta rumeeyey, in la xiro, in la garaaco, in la gaajaysiiyo, in oon loo dilo, in lagu gubo qoraxda kulul iyo dhagaxda kulul in lagu gubo markii qoraxdu ay u darnaato. Dad badan ayaa maaragtay diintii sidaa looga fitneeyey, kuwo badanna waa ku dhinteen, cadaabkii bay ku dhinteen. Ama ninkii asagu aan qabiil lahayn oo weliba qabaa'il aan lahayn isaga iska badaaba, waxaa ka mid ah dadka la cadaabi jiray Bilaal ayaa ka mid ah, oo Umay ibn Khalaf uu addoonkii u ahaa
qoorta intuu xarig ugu xiro ayuu u dhiibi jiray wiilasha yararka oo remaka, markaasaa magaalada lagu soo wareejin jiray iyagoo cadaabaya, isaguna uu leeyahay axadun axad uu leeyahay. Marka waxay samayn jireen marka qoraxdu kululaato ayay intay seexiyaan bay xabadka ka saari jireen dhagax kulul oo ay leeyihiin sidaas ayaad ku sugnaa ilaa aad ka dhimatid ama maxamed ku kufrisid oo laata iyo cuza aad caabudid, isaguna axadun axad ayuu gurahay. Umay ibnu khalab dagaalkii bader toddobadii hadda aan soo sheegno nebiga habaare ayuu ka mid ahaa dagaalkii bader ayaana lagu dilay. Marka abuubakar ayaa soo maray iyadoo la cadaabahay, markaasuu inta ka gatay oo gatay ayuu xoreeyey. Waxaa ka mid dadka la cadaabi jiray aalu yaasir, yaasir iyo zawjadiisii sumaya oo mucammaar la odhan jiray iyo wiilkiisii cammaar ahaa, iyagana aad baa loo cadaabi jiray, qoladii iskaa ay u cadaabi jireen. Nebigu markuu soo maray ayuu odhan jiray sabran aala yaasir fa ina mawcidakum aljanna, iska sabra aala yaasirow, mawcidkiinu waa janne. Yaasir sidaas ayuu ku dhintay, cadaabkii buu ku dhintay. Sumayana sidoo kale ayay u dhimatay, oo abu jahal ayaa waran wuxuu uga dhiftay, cawrada uga dhiftay, sidaas ayay u dhimatay. Ayuu awalu shahiida fi lislaam, shahiidadii ugu horreysay ayay ahayd. Cammaar oo wiilkii ah isagu markuu cadaabkii ka batay ayuu kelimadii ay lahaayeen dheh ayuu u yiri, isagoo qalbigana iimaankiisa uga jiro. Nebiga ayuu u tegay isagoo oynaya, arrintiibuu u sheegay. Waxaa kusoo degtay aayadda ah ilaa man ukriha wa qalbuhu mutmainnun biliimaan, qofkii isagu la qasbo isagoo qalbigiisuna uu ku nagi yahay oo ku xasilan yahay iimaanka, isagu waxa weye wax dhibaata kuma sugna oo wax dhibaata u keeni mayso. Kelimadaasuu ku dhawaaqay. Dad badan oo mustadcafiina ayay cadaabi jireen. Abu fukayha in la odhan jiray ayaa ka mid ah, oo isaguna xarig inta lugta loogu xiro dhulka lagu jeedi jiray ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Khabaab ibnu Arat ayaa ka mid ah, oo isaguna markay cadaabahayaan tinta ay ka jiidi jireen oo dhagax kulul xabadka ay ka saari jireen ilaa uu ka istaagi waayo, wuxuu ahaa isagu Khabaab ibnu Arat, wuxuu ahaa nin birta tuma ayuu ahaa, seefaha ayuu samayn jiray. Caas ibn Waa'il yira ayaa seef marka samaystay, markaasuu yiri lacagta isi aan seefta kuugu sameeyey, markaasuu yiri ku siin maayo ilaa aad maxamed ku kufrisid, markaasuu yiri ku kufrin maayo maxamed ilaa aad adigu inta ka dhimati lagu soo bixiyo, markaasuu yiri anigu haddaan dhinto laysoo saaru yiri, markaasaad ii imaanaysaabi anoo wiilal iyo maal haysta, markaas ayaan kuu gudahyaabi waxaa ku siinaya. Waxaa kusoo degtay baa layidhahdaa afara'ayta alladii kafara biaaya atina waqala la'uutayanna maalan wawalada, dadka mustadcafiinta badankooda Abuubakar radiallahu canhu ayaa ka soo gatay dadkoodii kadibna wuu xoreeyey. Sidaas ayaa diintooda ugu nabadgashay.